waxaa socda olole xoog leh oo loogu jiro magacaabista golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo maalmo ka hor helay codka kalsoonida ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiin xilal doona oo hardan ugu jira ka mid noqoshada golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa la arkay saacadihii ugu dambeeyay iyagoo buux dhaafiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, iyadoo ay jiraan tiro yar oo xubnahaasi ka mid ah oo fursad u helay inay la kulmaan ra'iisul wasaare Xamse. Wasiiro ka mid ahaa xukuumadihii ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Qeyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa u badan siyaasiyiinta xildoonka, sida ay sheegayaan macluumaad aan helnay, hase yeeshee waxaa lagu soo warramayaa inay aad u yar tahay fursadda ay heli karaan xilligan dhowr sababood dartood, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: kow, in xilli hore la diyaariyey liiska golaha wasiirada cusub. Xog ay hesho xulashada wararka ayaa xaqiijinaya in dhammaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada uu gacantiisa ku qortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo tiro kooban oo uu keensaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo sida la sheegay madaxweynuhu uu ku ixtiraamay soo jeedintiisa goor dambe oo maanta. Inkastoo magacaabista golaha wasiirada mar waliba aan la dafiri karin kaalinta uu ku yeelan karo madaxweynaha markaasi jooga, haddana tallaabadan ayaa ka dhigaysa in ra'iisul wasaare Xamse uu noqonayo ra'iisul wasaaraha keliya ee xukuumadda uu maamuli doono aanay ku iman rabitaankiisa. Labo, in wasiirada liiskooda la diyaariyey ay yihiin wajiyo cusub. Xubnaha ilaa iyo hadda ka dhex muuqda liiska golaha wasiirada waa siyaasiyiin ku cusub siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la sheegay in xukuumaddan uu ka ilaaliyey siyaasiyiin ka soo mid noqday dowladdiisii hore, ilaa xubnihii ka midka ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xubna caan ah oo 10 sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka diiday inay ka soo dhex muuqdaan xukuumadda cusub, maadaama toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha laga helay fayraska koronaha. Xubna isku dayay inay la kulmaan oo ay ugu tagaan madaxtooyada madaxweyne Xasan ayaanay u suuragelin inay arkaan, taasi oo gud ku sii riday rajadii ay ka qabeen inay ka soo dhex muuqdaan liiska xulashada ah ee uu diyaariyey madaxweynaha cusub. Saddex, in wax tala ah aanay ku lahayn madaxda maamul goboleedyada. Sababaha ugu weyn ee yareeyay fursadaha ay heli kareen wajiyadii looga barta siyaasadda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre aanay ka talagelin xukuumadda cusub madaxda maamulada gobollada oo mar waliba saameyn ku yeelan jiray wasiirada lasoo magacaabayo. Si gaar ah Puntland oo dowladihii kala dambeeyey saameyn gaar ah ku lahayd ayaa sanadkan sheedda ka eegaysa wasiirada saami ahaan matali doona oo aanay wax talo ama soo jeedin ah ku lahayn, iyadoo la wada ogyahay xilligan khilaafka baahsan ee madaxda Puntland kala dhexeeya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa qorshe u yahay in kuwada bishan July la shaaciyo liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.